ujeedada shirkan beesha maamiya ayaa ahaa shirkan inuu noqdo mid sanadlaha sanadkan uu noqdo sanadkii koobaad isla markaana odayaasha waxgaradka dhalinyarada haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada beesha ay isaga wareysan lahaayeen iskaashiga waxbarashada dadka degan deegaanada ay degto beesha horumarinta dhinacyada siyaasadda iyo sidoo kale ka warqabka dhinac walba ah kulanka ay goobjoog ka hayeen haldoorada maamiya ayaa ugu horeyn waxaa furay dhalinyarada iyo odayaasha oo kulanka soo qabanqaabiyay isla markaana ka hadlay ujeedka shirkan sanadlaha ah marka lamaad waxaan ammaan iyo mahad u soo jeedinayaa dhalinyarada muqdisho oo halkan iskugu imaaday oo na soo dhaweysay si yacnii alxamdulilaahi aanu soo wareysano annagoo ayahayna ka tashanayno alxamdulilaahi waa u mahad celinaa ma aha shir shaqsi quseeya ma aha shir siyaasad looga dal leeyahay waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan maxaa hadda caqabada deegaanka haysta see lagu xalli karaa maxaa hadda nuu wanaagsan oo horumari karnaa arrimaheenna deegaanka sidee u gaarsii karnaa wax walba oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha kaabayaasha caafimaadka iyo kaabayaasha waxbarashada sababtoo ah shaqsiga haddii aan la horumarinin deegaanka ma horumaraayo kulanka furitaanka kadib shirka waxa ay aqoonyahanada kaga doodeen horumarinta waxbarashada caafimaadka ammaanka iyo sidoo kale dhammaan adeegyada asaasiga ah ee degmooyinka iyo tuulooyinka ay degto beesha maamiye iyadoo ay soo jeediyeen talooyin muhiim ah oo ku saabsan horumarinta bulshada aqoonyahanada waxbarashada warbixinta ka bixina dadkii waxay leeyihiin inta badan ma yimaadeen oo iskuulaadkii marka wacyiga marka taa nafteeda waxaa loo baahan yahay qofkani cunuga halkan keeni waay ilmaha sida caadiga ah waa beeraa loo diraa xoolaa loo diraa dadkii marka adduunyada waddamada horumaray oo sida waddanka maaliya oo kale dadkii markii dhaqaalihii waxba laga bixi waaye waxaa la yidhi san yeelna primary health care-kii naftirkiisa maxaa loo qaban waayey meeshaas markii la joogo ficlan aniga laba sanad ka hor waa kusoo jiray systemka oo waxbarashada kusoo jiray macnaha taxadiyaadka cidda haysta oo waxbarashada ka haysta ayaa waxay dib u reebtay in wax talab laga fikiri waayaba sidoo kale shirka waxaa lagu doortay gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa haddii aan ku hormaro qofkii ee qaatay wuxuu ahaa walaalkeen ismaaciil xaaji ibraahim qofood cod ka siisay haddii aan ku xijiyo walaalkay saalax waxaa cod siisay 61 qofood marka 61 haddii 61 sideed la isku darana waa 99 qofood waa xisaabsan kartaan 18 qofood oo ismaaciil u codeysay 61 oo saalax u codeysay halkaasi waxaa noogu dhismay gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen mid ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda beesha maamiya ayaa soo jeediyey muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka beesha sheegaa jiro ee laga tegay oo ah war deegaankii xaaladaha ka jiro iyo dhibta ka jirta iyo amni xumada ka jirta way jirtaay maxaa loo qorsheeyey haddii la yidhi wiilashii iyo gabdhihii waxbarashadii kuwii magaalada joogayna jaamacadaha loo raadiyo kuwii deegaankii joogayna iskuul iyo tuuladii geedaha hoosteed ha loogu dhigo hadda dowladnimadii iyo nidaamkii dowliga ahaa ee waddanka ka jiray ma martiyaan ka noqonaynaa 3 wiil ninkii dhalay mid cidda ha u shaqeeyo mid waxbarashada ha loo diro midna ciidanka ha lagu daro laakiin gebigeen waxbarasho ha aadno meydkii maan duwanaynaa berri xildhibaan hore Amiin Cabdullaahi ayaa kulanka soo gebagabeeyey isla markaana waxa uu ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo arrimihii looga hadlay shirkan isla markaana ay tahay in la dardargeliyo oo la dhiirageliyo gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa la doortay ee ka shaqayn doona horumarinta arrimaha bulshada juhdi kastoo arkaysa marka dowladda ha noqoto ama fardi ha noqdo ama qoys xataa ku cabir miisaanka fiiri xataa qoyskaada ku cabir waxaan joogtaynay rabaan continuity saddexas marka sheegay warbixinta meeshaha lagu soo bandhigay guddigii ka shaqeeyay ee waxbarashada ka shaqeynayay ayagana waxaan rabaa in loo sacbiyo muxuu ahaay waana maasin jazahumullahu khayrna leenahay waxaan haysanaa laakiin nimacdaas waxay u baahan tahay inaan dareenno bar
إبر يو حاسس كويس إنه إبيو ديجان هذا أكسو جدنا ديجان قاعد جلوه دنتي أما لقى حي أما محوه هاي أبار وادع كرتا ويرتها لكن أنت بدن مركب في رصيد بقول متر على قدر كمية له أما لو بقول متر أما إذا أما كون متر مجرد بيريس أسوكلا مر بيبه حاجة شو مر الرابك يورابك على الهلا مر كنت نبغى هذا استعلى إنه كيف كنا سأقول في أي سلهن أيضا وأرن محوه هاي مهمة إن لقيت تشتن أباهن عبد الناصر سعدال شبيلة تي في مقالة مقدشو أبك الذهب بلاس واللجوج سمية هبكيو عصر سنة وعد هذا هالملك وده هلي كرتا لما ندقيت الذهب شيل الجروب أديكو استعمال يا أبليكيشن كذهب بلاس وادقية ديراد اللجوج سوكردي كوبيحي كويبسكو كيتسو ذهب بلاس هبكيو عصر سنة إياتكم معمولا كرتا لعقت هذا